تويد سن عرودين عبري كحك تدق مذا جرد جاي قلبيت كجبل كسناج أيها بين بدي حلا وح قبصة يد وحيل حوج نو جيس حافظ كم إذا تولد عسي يضوا يشوف بالين كبيهم بجريو ككوب نو جيران لح قيس ونفتو دمو يا وح كل وجبت بعدين هل كيها بين بدي حلا يعني تشري وح جرم ده ويجارسين ما ملك تدق مذا جرد عسي عتيم مال إن مدي دم بيعي جوب تجارين عيدا كبوليس كا يوم ماير كتدق مذا جرد وح من جوب تقول كل نعي قار كم إذا دتك المصيبة وكواب ستيو يجو وقت حاضر كان تبر كود دكتير دحنت آت كودرن يكد عيس الدجانك waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland hay'adaha caalamiga iyo cid kasta oo wax ka qaban karta halista soo foosaartay wixii ka soo baxana aan dowal arki doona waa loo gali hatta aan ma aanan hayno aan cid ka tirsan maamulka degmada Garadag iyo wax booliska iyo wax gurmada oo meel kale naga yimaada waxaan ba magaalada ku soo baarugu mahad celinaya insha Allah ta'ala aan dad kuma guban laakiin guriyaha wax laga la baxay oo nafti ahayn ma jiraan totally ba aan waan aragtaan waa sikadan oo kamid magaalada Sacaro aan halkan wax ku gubtay guriye sodoneya iyo marka dadkaas had wixii hanti haysteen noocay waayd ba haddii uu hayd yahay hanti kala hayd ba dankiisaysna waxa ka hadlay mayrka degmada Garadag oo maalinimadii gaaray deegaanka ay masiibadu ka dhacday isagoo mayr ku sheegay in aanay jirin wali cid loo hayo arintan Sacaro ee waxaan sa idin ka muuqata waxa dhacday xaad masiibada ka dhacday ee guriyo gubtay oo ila 18 ee guriyaha runtii waxa gubtay xilli ee goor dambe ay gubteen ee runtii waxa weeye dabkaas mid haddii lagu toosay yahay inay geysatay lama garan karo marka uu waxay noqon kartaa masiibooyinka dabiiciga ah ee iska dhaca ee hadii cid ay gacan ka geysato gacan ku raadinayaa wax ka bareynaa inuu soo qabto ee runtii waxa weeye dadkana waxa weeye waanu uga tacsiyeen dhibaatada gaadhay hanti badan baa kaga burburtay nasiib wanaag dad kuma dhiman laakiin waxa weeye hanti fara badan oo naf maala oo aan naf lahayn ayaa magaranaysa ku baxday meeshii ku gubatay ee marka dadka waanu ka tacsiyeen dhibaatada soo gaadhay haddii bilaadan geystana waxaan ilaahay ka baryanayaa inuu ka soo qabto bulshada waxaan ugu baaqinayaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah haddii ay dad maskaxdoodu ku jirto ama ay dad u fikiraan inaanay ku fikirin waayo arrintani waxa weeye waa arrin aad iyo aad iyo aad looga naxo oo dadkana u helaho dad daris ahaayo Xaajadan Maxamed Gumbiri wararka Star TV deg